Sudanki Gud är väl här till Gudmunds. Jag måste säga att jag är sådda. Och det är väl här till Gudmunds. Och det är väl här till Gudmunds. Marooyinka hooyooyinka dhalinyarada iyo dhammaan bulshada oo salaamaya kulay dadku way badan yihiin ma rabo inaan halkan hadal badan ka jeediyo een kulay gabay in suugaan ahaan gabayga suldaankan ugu tala galay websaydada iyo inta badan ku arki doontiin laakiin in yar baan hadli in yaroo gabay ayaan jeedinayaa kulay ma badna een wuxuu yahay markaan aad u soo koobaya aaminaadda towraadda awooddeeda injiisha aqbalaadda sabuurta istikfaarta furqaanta alif laam iyo miimka ijaasaadka asmaada isugeynba qur-aanka intaasaan ku bilaabay suldaankeenna abiibiyo martidan aayaha weynliyo qurbajoogtan agugtiyo intan hoolka ka buuxday assalaamu calaykum waa habeen ayidaad leh ساعد ويي إشار لي وإجاب دعوات وجبريل أنو جيسا إسين ويي لدورتي أبا قالك جبريل يو وبد ويي هجاكسن وهلي أما كاغلي وهلي أما كاغلي وضيبان لهوري نو أمروان لغا مارميني قري نور أمنتي أو نغا أفسدي ميوتكو أيام تيكتن بيسي wannagii aan balayne beeshu way ordaysay mar haddaan umadayday abiid maanta magacownay waa ilaah mahadiye u istaaga suldaanka waa ayaan farxadeed mar haddaan ururweyne inta beesha jibriila ku aasaasnay quljeedoon daraad awta sadqaynay abiibow arrinteennu sawinaa fatax maaha mar agaasima weeyi mar agaasima weeyi abbaanduulo dhan weeyi oday weeyi haldoora duq abaabulo weeyi waa intiigarad weeyi mar hadduu arrintaada tolku maanta ajiibay waa ilaah mahadiye inta aafo wax daariyo ha abraaro ibliiskiye u shaqaada abiibo ku ishaar farahaaga oo qul acuudu billaahi waa abiib magiciisu waa abiib magiciisu inankii cilmi weeyi wabar baa u ogow ah waa indheergarad buuxa dad abaabulo weeyi waa indheergarad buuxa dad abaabulo weeyi ma eexdaan jira weeyi ismagcaabana maahine xilkan eebaha weyn xilkan eebada weyn lahee daraad oogada saaray kuma haysta afduube annagaa la jeclaanay isana waana adeecay ilaah baa la istaag ilaah baa garab siin waa abiib magiciisu inankii cilmi weeyi wabar baa u awow ah ilaahay ha gargaare udubtoosiyo weeyi umad caawiyo weeyi dad agaasimo weeyi dadku waa ashqaraare araggaagu suldaane caku rooble afdeebiyo axmed xaaji bahdooniyo ninkii aadan isaaqiyo odagii guray nuuriyo ma roob soo usada suldaane cabdu rabla afteebiyo axmed xaaji bahdooniyo ninkii aadan isaaqiyo odagii guray nuuriyo ma roob soonkoda waa abiib magiciisu inankii cilmi weeyi wabar baa u awow ah afdeeq weeyi halyey ah amiir weeyi dulqaad leh odayaal dhaqameed iyo indha buuxiyo weeyi arrintoodadku waa ashqaraare araggaagu suldaane ubax rays ku abaadiyo goor horeeta arooriyo cadceed ka arkaayo abaqaalaybiya xilkan oo fahweyn ee abiibow lagu saaray adeer maha ciyaar ubadweeyi jibriilo
isin weeyi qorshaysano sharaf loogu adeego oo inta beesha la taaliya saagoodba yaqaanee ilaahaaga la kaasho oo ku adkow taladaa tanfaha weyn lee abiiba oo lagu saaray mid agaasiman weeyi madaxweynaha mid agaasiman weey beesha maaha abaydino madaxweynaha awood liyo ku xigeeno asluub liyo ilaa aadan isaaq bay bulsho soo amreeyeeno wixii halu kugu aadan amintaad qabanayso dadku way arkayaane wixii kaa yar ilduufa ama aad arki weydo si lagu ag istaago ummaddaada u sheego murtidaan akhriyaayana abi maaha ciyaare tuduc weeye agwaano haddii aan la adeecin umushay gudhisaaye ixtiraamna u yeelo asalaamu calaykum.